meelo badan waxaad arkaysaa in lala dagaalamayo oo tiifiyadii la xirayo, maxaa yeelay ninka meesha haysta ama maamulka halkaa ka dhisan buuna raali gelin amba wax ka sheegay warbaahinta iyo roolka ay ku leedahay adduunka iyo wacyigelinta shacabkaba. Haddii aanan la helin warbaahin madax bannaan, haddii aanan la helin tiifiyaal madax bannaan, haddii aan la helin idaacada madax bannaan oo xaqiiqda sheegaya waxa waddanka ka jira, waxa ka qarsoon, waxaa la yidhahdaa adduunyaduna waa hay-adda afaraad ee wax kontaroosha ama waddan uu ku dhisay. Marka laga reebo hay-adda guddiga fulinta xukuumadda, garsoorka, baarlamaanka, saxaafaddu ama warbaahintu waa qaybta afaraad ee kontaroolaysa intaas oo dhanba. Waxa la wixii la qarinayo, wixii dhacaya, wixii ka jira waddankaas oo dhan bannaanka soo dhigto. Marka alxamdulilah, waxaan aada ugu mahad celinaya in dowlad deegaankeenna uu ka jirto madax bannaani saxaafadeed, mid TV ha noqoto, mid idaacadeed ha noqoto, meelo badan ay ka jirto. Laakiin meelo badan waxaad arkaysaa in lala dagaalamayo oo TV-yadii la xirayo, maxaa yeelay ninka meesha haysta ama maamulka halkaa ka dhisan buuna raali gelin amba wax ka sheegay ama sidii uu rabay si ka duwan buu warbixin dhacday ama dhacdo dhacday uga warramay ama usoo jeediyey. Marka adag waa ku faarinaa dowlad deegaan ahaan in saxaafadeedu ay madax bannaanta wax walba runtii ay soo bandhigto. Marka saxaafad la-aanna wax socon karaya adduunyadan ma aha. Marka dee meelaha caburtu ay ka jirtana waa in saxaafadda la madax bannaaneeyaa oo wax walba loo sidaa shacabka iyo saxaafadda in laysku banneeyo. Intaasaan soo jeedini lahaa. Aad iyo aad baan TV-ga CBN uga mahadcelinaya runtii booqashada uu halkan noogu yimiday.